wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa in ka badan 40 dhalinyaro u sameeyay barnaamij shaqo abuur ah. Waxa warkani soo diray wariyaheena Alaabo nooga soo warama magaalada Jawhar, Cabdi Shakuur Shaasha. Asanaga ka wasaarad ahaan insha Allahu ta'ala wixii markaa noogaga aadan dhanka dhalinyarada wax qabadkoodii ama shaqaalaysiintoodii insha Allahu ta'ala wasiirkana waa fadhiyaa. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Hirshabeelle ayaa shaqo abuur u sameysay in ka badan 40 dhalinyaro ah oo rag iyo dumar ka kooban. Waxaa la wasaaradda ay nisuugaan waa wasaaradda dhalinyarada sports iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. In waa maalin aad u qaali ah, waxaan ugu mahadcelinayaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha mar kasta sida ay ugu taagan tahay inay dhalinyarada garab qabato. Waan ugu mahadcelinayaa Alansaarka waxa uu qayb ka yahay xirfadaha ay ka faa'iideysanayaan dhalinyaradan. Waxaana macallimada xirfadan Alansaarka ay u sharaxaysaa dhalinyarada ka faa'iideysanaya barnaamijkan habka ugu wanaagsan ee ciilaanka loo saaro. Gabdhisa una anaga waxaan jecelnahay ciilaan inaan saarano. Ciilaankan wuxuu ka mid yahay iskoorbista qarniyaal hore ka hor oo soo socon jiray. Kooxo kooxo ayaa loo qaybiyey dhalinyaradan oo 40 ka koobnaa. Kooxdan ayaana baranaysa xirfadda makaanikada sidii hore oo kale, waa iyaga iyo barahooda oo wax istusaalaysiinaya. Mar haddii matoorka aan furfurno waxaanu fududaynayso in markaas aan helno ciladihiisa. Cilada haddaysan jirin matoorkaas asaga mataqaana ma socon lahaa. Ugu horeyn waa in matoorka lagu sheegaa qaabka marka ugu dambeysay oo soo wax noqday. Matoorkii waxaa heshay ciladii oo yacni qofkii uu ku sheegay. Marka adiga waxaa laga rabaa khibradaada inaad adeegsatid tusaale barashada korontada ayaa ah xirfad muhiim ah loogu baahan yahay. Awalan jawhar masig gaar ah faahfaahin badan ayay uga jirto bulshada. Waxaana baranaya koox kale oo ka mid ah dhalinyaradii fursada la siiyay. Marka hadda waxaan haysanaa gruubkii, waxaa kaloon haysanaa baalkii boordalaambihii, iyo waxaa kaloon haysanaa daaradamihii ama dabjarihii. Waxaanu baahanahay marka inaan rakabno samaynta moobilada oo aan aad uga fogeyn cilmiga korontada ayaa qayb ka ah barnaamijkan shaqo abuur ee wasaaradda shaqaalaha ay soo bandhigtay. Moobilka marku ku yimaado soo haleysan, markaad kala furfurato iskeermaha banaanka soo dhigto, waxaad samaynaysaa inaad soo qaadato si aad u hubiso inuu moobilka shaqaynayo iyo in kale. Tolista dawaarka waxa ay muhiim u tahay qof walba, maadaama dhar walba aanan looga maarmin tolis. Koox dhalinyaro haween ah ayaana loo tababarayaa tolmada dharka. Ugu horeyn marka marada dhinacyadeeda la toosiyo, waxaan samaynayaa labada dhinac ayaa laga tulayaa. Markii labada dhinac laga tulo, maradii labadeeda dhinac markaan tolo, waxaan samaynayaa qoorta marada oo laga xiran lahaa diraca ayaan waxaan ku cabirayaa qofka qoortiisa inta ay la eg tahay. Barashada faryaamannimada ayaa qayb ka ahayd shaqo abuurka ay samaysay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Hirshabeelle. Halkani waxaa ku sugan koox dhalinyaro ah oo la barayo anka sameeyo agabka ama alwaaxda. Haddaba farsameeqaanka sameeya alwaaxda wuxuu sameeyaa waxyaabo aad u fara badan sida jiifka, fidhiyada, iyo haduu ilaah ku roon yahay dhismaha guryaha kale. Hadda midda maanta aan baranayno waa midda sameynta agabka ama alaabta guriga la dhigto, sida hadda qaybta maanta aan taaganoo kale miiska shaaha lagu cabo. Duuqa iyo guddoomiyaha degmada Jawhar ayaa ka waramaya faa'iidada uu barnaamijkan u leeyahay dhalinyarada. Waxaa hortiida fadhiya dhalinyaro, sidaad ogtihiin dhalinyaradu waa lafdhabarka dunida. Waxaan leeyahay wasaaradda shaqada, maadaama dhalinyaradu aysan haysan wax shaqo ah, in loo abuuro shaqooyin si ay waddanka wax ugu qabtaan. Waxaan rabaa ku faraxsanahay in wasaaraddu maanta ay noo keento shaqo abuur qaabkii aan loogu hadli lahay. Shaqadana dhalinyarada waxaa laga rabaa in iyaga ay abuurtaan. Waxaan ka midnahay dhalinyarada adduunka xaq u leh in ay shaqo abuurtaan. Guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe, wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyo wasiirka diinta ayaa la dardaarmay dhalinyaradan xirfadahan loo soo bandhigay. Waxaan rajaynaynaa inaad aan wax ka qaban doono haduu Ilaahay raali shaqo loo qabanayo dhalinyarada. Wasaaraddan waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaa. Ma arag weli wasiiradii hore wasiir ka mid arrinkan oo camal iskugu yeeray dhalinyaro.
مستر وزير أدنى وحنقولها نايسو دوو قفك دوسن حرفة لهن وقفان أخون لهن وسألهن حرفة ما لها وقت ما لها إن تكون شقيستي أما أمن هجر أما علات هجرته قفك حرفة لها مركز تولو باهنيه مركا رسول كينا صلى الله عليه وسلم حليه اتق الله حيثما كنت إلهي كبق ميل الله ميشات جوكتبا وأتبع السيئة الحسنة هدي حمان كارد عدنا وناك راعي تمحوها ويتريسا وزيرك الشقادة إيه شقالاه هرشب الله محمود شي علي أياكو يريد اللي يرادا حيث اللي هنباليو هنباليو كبعدي حنقات وفر حسن هاي إنا ما أنت تريد أن قرحة البدن أي سوف ريستان ونجي ماذان ما أنت لأن يرد أدونك إنترناشنال يسليك فنتي ومعلم فرحد له دلني هذا فنتي وحنجعلنا هادو إلهي هذا كسوق يبقى لي أشياء دلني هذا أنت فارسي أنت مخنبا إن أن وحن ما أنت أن حفظ دعوة قبلني إن أن أعدينه إن أن أسمين دعونا هادو إلهي هذا وحلي أشياء خابور إن أسمين دعونا نسيل لغو بحو ولا أسكي إيه الشيخ الآن تجربته هدي إن بقول كيف سديت إن شغله هلا وحنا قايم سنة هنا ومتقع نا إن واحد بدنا إخبار سوامين برامج كان أياد دبجوجا لبي يطبنك أغسطس أو السنة دول بدوني دو أيود دبال دكتور ما لين تقدر لين يرد أدونك إياه ده الله قد ضاده سديد لين يرد أي قيب وقنا قان لهاين سياسة ده واحد برشة ده إياه شقوين كدوني ده عبد الشكور شاشة سي إن جوهر